وحابين مدى حالي كلان كوية شيء قصري قم بدحتو يدا سومالي لان مدحدا أصحاب تقارن كا حبنا كم يدا قلها وزير رده يو كوميشن كا دور شوين كا قارن كا وحانا كلان كاسي ودبا سعودي كلان مهورا ودحمري مدحوينا جمهوري يدا سومالي لان أحساب تقارن كا يم مدحدا قميت كا يوضي ياشا قبل دا بري او جهد كي سوها ان دب ايقس لغو سمي يو چيد والكا ديوان كرين تعود بيه ياشا دور شوين كا سومالي لان اي هوري او دي چيان كوميشن كا دور شوين كو كاسي او كبلا مي قبل دا قلبيت كا سومالي لان ايو دون دوان لفل يو انو كبلا ما قبل دا بري اي سومالي لان وحانا كلا مدا سي لغو قامي اي لغلا تشدو اللو بندقو كوميشن كا دور شوين كا قارن كا ان اي سورة قلت هاي ان دب ايقس لغو سمي يو waxaan isla kulankan in lagu yeeray gudiga komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna cadeeyay in waqtigu ku yar yahay suuragalnaheen inay mar kale dib weegis ku sameeyaan waqtiga diwaan gelinta cod bixiyasha iyo in dib loo dhigo maadaama waqtigu isku rayo uu ku yar yahay kulankaasi kadib waxa warbaahinta si wada jir ah u la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ana gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga xaakinka talada Soomaaliland hayaa kulmiye gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciiro iyo ku xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Uxud Cabdinaasir Qodax waxaanay fariin isku mid ah u direen bulshada ku dhaqan gobolada Bari ee Soomaaliland iyagoo ugu baaqay inay u diyaar garoobaan waqtigii rasmiga ah ee hore loogu sheegay inay dhacayso cod bixinta diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliland waxa la isla gartay in barnaamijkii diiwaangelintu uu sidiisi u socdo doorashaduna ay xilligeedii dhacdo dadweynaha reer Soomaaliland xaaladaha adag baa waqtiyo fara badan soo maray duruufahan oo kale aad iyo aad bay u soo maraan Soomaaliland aad iyo aad bay u taqaanaa inay duruufahan aad iyo aadka u qallafsan inay ka dabaashaan inay guntiga geejiyaan sida la ajligeed xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada iyo komishanka doorashada dadweynaha guud ahaantiiba gobollada inta hadhay ee diiwaangelinta laga qaadayo kuwii horena hore loogu sheegay si aad u ballaadhan oo muddo kale uga qayb galaan inaynu guntiga geejino dabadeedna aynu ku dadaalno hawsha diiwaangelinta in aad looga qayb galo gaar ahaan arrinta salaadintu gobollada ay ka keentayna in aad iyo aad loogu dadaalo inay hawshaas ay aad iyo aad dadweynuhu uga qayb galaan waxa kaloo la isla soo qaaday inay qadarin mudan tahay xaaladda dadku ay ka guureen ee ka barakaceen ee degaamadoodii kaga tageen ee roobka deerta uu seejiyey in xukuumadda Soomaaliland xaaladda dib loo qiimeeyo oo ay ka hawlgalaan gaar ahaan hay-adda aafada qaranka oo qiimeyn lagu soo sameeyo dadana sida ugu fiican lagaga hawlgalo muddo dheer hadda waxa argaysa joogay salaadiinta oo isu dhan reer Togdheer waxaanay ka hadlayeen oo ay golayaasha qaranka iyo axsaabta iyo madaxweynaha iyo komishankaba kala hadleen duruufta adag ee la soo deristay gobolka Togdheer oo ah in dadkii duruufaha jira awgood ay dalka ka baxeen oo dadku aanay joogin dadkii reer baadiyaha ahay xoolo dhaqatada ah guud ahaan xisaabtu gaargaarna way aragtay salaadiinta arrintoodana waxaan u aragnay mid tixgelin mudan komishanka xisaabtu arrintaa way kala hadleen waana ku warcelinay odayaasha maantana laba kulan oo dhaadheer ayaa madaxweynaha iyo salaadiinta iyo xisaabtu wada yeesheen madaxweynuhu soo jeediyey mar labaad in commissionkana arrinta consultation lagala sameeyo iyadoo la eegayey laga garaabay dhibaatada jirta commissionka qarankana tala la weydiiyey arrintaas wixii laga qaban karo aan saameyn ku yeelan doorashada commissionku waxay soo jeediyeen inaanay suurtagal ahayn maadaama markii horeba ciriir ahaa oo waqtiga lagu ciriiriyey in wax laga bedelo timetable-ka ay sameeyeen ee ku saabsanaa diiwaangelinta iyo doorashada midna waxay ahayd cunimayaha wada ee gobolkii Togdheer iyo guud ahaan gobolaha reer Soomaaliland qaar qayb ka mid ah waxa muxuu ahaayey abaartay dee abaar
baahsan oo runtii dadkii ay barakeen markaa hawd guntii ay ugu hayaameen markaa soo jeedintu waxay ahayd bal waxa inuu hadii dib loo dhigi karo gobolada Togdheer iyo ee diwaangelintu ku soo socoto in de wixii farsamo ah lala eego iyadoo aan waqtigii doorashada loo qoondeeyay oo ah markii insha Allah May ah in ay aan waxba laga bedelayn doodo badan iyo kulamo badan oo deer la tixgelinayay odayaasha ee siyaasadinta Togdheer la tixgelinayay doodo badan iyo muxuu kulamo badan oo marna xisaabta la yeesheen marna xisaabta ay komishanka kala qayb qaatay maanta ugu dambeysay ee madaxweynuhu halkan ee saakan aan ku kulanay caawinta komishanka loogu yeeray oo hadii bar in wax farsamo ah amba deetayn table komishanka wax laga bedeli karay laga doodayay timetable koodi la la naaqshay oo la eegay de go'aanka wuxuu noqday marka in qaran ahaan de maanta la qaatay in iska jiwalka ama timetable ka komishanka u qoondeeyay diwaan gelinta iyo doorashooyinka aan waxba laga bedelin komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu caawa sida la sheegay shir kala qayb galay salaadiin xisbiyada iyo xukuumadda oo la isku weydiinayay arrimaha doorashada iyo waqtigooda guud ahaan marka hore komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu ku shaqeeyaa jadwal jadwalkaana runtii de muddo hore la dejiyey sidaa darteed waxa komishanku soo jeediyay inaan jadwalkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta waxba laga bedeli karayn marka waxaanu leenahay guud ahaanba gobollada ay u hadhay diiwaangelintu in ay u diyaar garoobaan diiwaangelintii oo jadwalkeeda aanu komishanku waxba ka bedeli karin sababta doorashooyinkii iyo diiwaangelintii la waqtiyeeyey ee lagu talagalay ay aanay suuragal ahayn in muddo dhaaf iyo waqtigeedii wax laga bedeli karo oo doorashooyinkii ay iswada dul fuuli doonaan oo dib u riixmi doonaan وعلمي محمد عمر المراج وركه تلفزيون كبداس هرجس هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن 7 دولار او كليا او كليا او كليا كو درسو فرين كاستو او ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكه دوغو بلارن جيجا سومالي لان هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس تايو تايو واتلسوم موقتهي إناي سمتل بلوضي أبال مرينة عجيبة أو أي معاميشي ده أغو تلقشي وحاكم إذا أبال مرينة هاس دهب مايكروويفيو تيفيو إيا موبيلو دمان شركة دا سامسونج أه account lacagii ku jirto oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba toban gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ee dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111